Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muqaalkeena insha Allah waxaan kaga hadleynaa sooyaalkii iyo eriyadii Jalaluddin. Wa Muhammad bin Hussein al-Baqli oo loo yaqaan Jalaluddin al-Rumi wa abwaankii iyo filosofkii safarka badnaa, sidoo kale ahaa caalim ku takhasusay cilmiga faqiga iyo culuumta islaamiga. Gabyadiisana waxaa ku luqeyn jiray fanaaniin caan ah. Wuxuu ku hadli jiray af carabiga, turkiga, bershiya iyo gariiga. Jalaluddin asalkiisu wuxuu noqonayaa reer Faris, maadaama uu ku dhashay magaalada Balqi sanadku markuu ahaa 1207, dhulkaasoo hadda loo yaqaano Afghanistan. Inkastoo dalal badan iyo ummado badan oo kala duwan isku qabsadaan, oo mid kastana uu ku candacoodo in uu iyaga ka dhashay, Jalaluddin waxa uu ahaa suufi aqoon u leh fiqiga iyo fahanka diinta Islaamka. Jalaluddin wuxuu bilaabay inuu wax ku barto Konya kadib geeridii aabihiisa, wuxuuna bilaabay curinta heesaha iyo gabayada kadib markuu caashiqay xaaskiisii labaad. Maadaama ay ka dhimatay xaaskiisii hore, eriyadii Ar-Rumi waxay ka hadlaan haddii goor nafla hadalka. Haddii aan soo qaadano qaar ka mid ah eriyadii Jalaluddin, waxaa ka mid ah: waa in aad jabisaa qalbigaaga ilaa uu ka furmo, waxa aad raadinayso isagana waa uu ku raadinayaa, shalay waxa aan ahaa xariif oo waxa aan rabay in aan bedelo adduunka, maantase waxa aan ahay nin xigmad badan oo naftayda ayaan rabaa in aan bedelo. Haddii aan isjeclaado adaan ku jeclaaday, haddaan ku jeclaadose anaa isjeclaaday.